buugga waxa la yidhaahdaa qumane isaga laftiisuna daawacaddii labaad uu marayaa. Daawacaddani waa daawacaddii hore. Daawadayaasha haddaan xusuusiyo, buuggani wuxuu ka mid ahaa buugtii ugu buuqay ee qayrada badnayd sanadkiina dhaafay. Waxaasoo dhan waxa dhaliyeyna wuxuu ahaa un jildigaa yar oo wax kale oo dhibo gudihiisa ku jira ma jiro. Ilaahay mahadii mar labaad baanu daawacno, waa nagan jildigii kasoo bedelay, haddana dalka wuu yaallaa. Buuggan shaqsiyan aniga dhibaatooyin fara badan baa iga soo gaadhay oo in laysku dayo in magacayga iyo sharaftayda lagu tunto, in shaqooyin aan dee qof muslimo laga filan karin la yidhaahdo way hayaan nimanka odayaasha aniga iyo gruubkii la shaqaynayay. Xataa xabsi baan u galay oo dee liintii la sheegay aan u soo dhamay. Marka runtii waa buug agteeda qiimo ku leh. Dadyo fara badanna markii daacaddan hore la hakiyey waxay isku dayeen inaan hakiyo, ma garanayo ujeeddada ay ka lahaayeen. Laakiinse aniga mar walba yoolkayga wuxuu ahaa inuu bulshada hor yimaado. Ilaahay mahadii waa kaa maanta yaalla. Bulshaduna iyadaa markhaatiyo bilbuugga wixii ku qoran iyagayna la soo eegi doona. Markaasi aynu u dareenno fariinta iyo ujeeddada ama dhambaalka uu buuggani xambaarsan yahay, waxaan doonayaa wax yar inaan horudhac yar sameeyo. Horudhaca yar waxa weeyaan sunnayaasha ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a watilka layaamu daawiluhaa bayna annaas, noloshu way soconaysaayo, maalinba heer bay taaganto, maalinba waa nooco facba facbu u dhiibaya, jiilba jiilbu u ka dhaxlaya. Markaa taasi waxay keensanaysaa bulsho wal ama fac waloo nooliba isaguba duruuf iyo xaalado u gaara buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta buuggan markii aan turjumayey ee aan difaacanayay ee aan lahaa war anu xaq waan ku taaganahay, odayga kota jirka aan bilxidan jirkii inuu ila yaabayay igu lahaa maxaa waxaan looga baxayay. Tusaalahan oo kale airbootka markaan kusoo qaadanayba nin odayo aan filayay da-diisu inay toddobaadka ka yarayn baanu aad isku jirnayo. Markaasu igu yidhahda waxaan waa mashruuc oo waad soo qaadatay, saan ku yidhi mashruuc ma aha. Deetina wuxuu yidhi waanu ognaho waa lagu soo diro, dad baa xidiga kugu talan doona. Marka ana waxaan ku yidhi bulshadeeda xidiga igu toli doonto, adigii adag kii bulshada waxu taray waa la arki doonaa. Markaa sababtan taa wejeeda waxa weeyaan qofkii 30 sano 40 sano da-da aan maanta jooga ama kuwa aan ugu talagalay iga yari ay joogaan joogay, buuggan iyo waxaa ku qoran isaga wax qiimo ay u samaynaysay ma jirto. Laakiinse maanta wax waliba way isbedeleen. Marka waxaa jirta muqadimo ama horo dhacaad u qurux badan oo buugga Niljiil Saacid la yidhaha ee Axmed Yuusuf Sayid uu qoray, walaalkay aadan sahna uu Soomaali u turjumay faca koreya la yidhaha, baa muqadimo aad u qurux badan baa ku qoran oo mawduucan ka hadlaysa. Axmed wuxuu isku dayayaa dadka akhristayaasha si guud wax akhriya saddex buu qaybinayaa. Qole uu yidhi facii hore oo uu leeyahay waa 80-aad iyo 80-aadkii wixii ka horreeyay bay dhasheen. Da-da hadda aynu odhan karna 35-40 qolyaha ayaga xaggaasuu isku raaciyey. Qolo kale iyaguna jiro intaa ka dambeyso 90-aadkii ilaa 79-kii qolyihii dhashay. Markaana wuxuu bixiyey faca dawaqsan. Qolyo kale jiro iyaguna uu faca koraya u bixiyey oo fariinta buuggani kuway ku socota ah, waa faca dhashay 79-kii wixii ka dambeeyey, da-doodu ay 20-ka ilaa 24-ka inta u dhaxaysa ay tahay. Marka qolyaha uu leeyahay labadaasay u dhexeeyaan, waxaa laga yaabaa qolyana waxay ku saamoobeen kuwii ka horreeyey oo waqti aan teknolojiyaddan iyo culayskan iyo kadeedkan aanu jirin buu ahaa. Qolyana waxoogaa way qalqaaliyeen oo qolyahan dambe ayay soo raaceen. Marka buuggan cidda u anfacaya waxa weeyaan qolyaha yarada waxe xagga dambe soo raacee, malaha da-da aynu ku jirnay dee yaryarku ay saameeyeen iyo qolyaha faca koraya. Marka waxyaaba fara badan bay ku kala duwan yihiin, ha fikirka waynu ku kala duwannahay, dabeecadda waa lagu kala duwanaanaya, xagga diinta iyo meelaha laga qaadanaya waa lagu kala duwanaanaya, ilaha aqoonta lagu kala duwanaynaya, teknolojiyaddiiba iyaduna saameynteedii walato. Waxaa laga yaabaa tusaalahan oo kale aabahay ama awogayo kale dee adduun buu warumu hayn, laakiinse maanta ilmaha yara 7-jirka 10-jirka adduunka oo dhan buu la socdaa. Markaa taasi waxay keentay wax badan inay isbedelaan oo waxyaaba fara badan oo aan ka dhaqan ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka diin ahaanba aan inoo dan ahayn maanta inay si fudud inagu soo geli karaan. Marka buuggani fariinta u diraya waxa weeyaan war wax badan baa isbedelay, baltana ha la akhriyo. Marka meelaha ugu badan ay wax iska bedeleen waxaa ka mid a ilaha aqoonta laga helo ama masaajid almacrifa waxa loo yaqaano. Waqtigii hore waxaa laga yaabaa ama aabaha ama adeerka laba meelood buu wax ka heli jiro, waa goobta wax ka baranayo iyo masaajidka, iyo goob saddexaad oo laga yaabo haddii uu librariba helo dee ay iska adkayd. Saddexdaa meelood baa isaga ilaha uu aqoon uu wax ka kororsan karaa ay ahayd. Laakiinse maanta wax badan bay isbedelo, dee mobile baa jiro, internet baa jiro, qofku si fudud buu maqal iyo muuqaalba ku heli karaa. Markaa taasi waxay keentay saameyn xoog badan. Baraha bulshadu dhibkoogay wataan oo dadyo fara badan oo aan markii hore dee xarba lagu aaminayn oo aan qiimo lahaynba maanta qiimo yeeshay.
dadkii aan qiimaha lahayn ee bulshada u liitay baa maanta ugu caansan oo ka sheekh mustafa sheegayay lahaa uma dadkooga walwaalan dhegaysta. Waabaynu roonnay innagu kuwa walwaalan baynu dhegaysanaayay. Kuwa diinta iyo dalka iyo dadkiiba halis ku abaa laga yaabaa inay noo soo dhex maraan aragtiya aynaan maanta qaadi karin oo aynaan awoodu lahayn oo ka bulsho ahaan aynaan uba bislayn baa ina soo dhex gelaya. Marka buuggani taasuu ka digayaa. Marka aynu intaa kaga soo gudubno, buugga waxaa qoray nin Sultan Muusa Al-Muusa la yidhaahdo oo Sacuudiyaana 1978-kii buu magaalada Riyaad ku dhashay. Halkaas aanu ku noolaayo ku barbaaro wax ku bartay. 2009-kii buu shahaadada koowaad uu qaatay, waliba waxaan filayaa maamulka inuu bartay haddii aanan khaldanayn. Intaa kadib ninka odayga ah waqtiga hore wuxuu ahaa nin aad u maskax badan oo furfuran oo dadkan Ilaahay awoodda siiyey oo macalimiinta garanaya ubadku isku mid maaha markay wax baranayaan, qofna waa qof intiisa aan ku eegin, midna waa mid fadaro laga yaabo boqol su-aalood oo macalinkaba inuu dhibo. Oo waxaan xasuustaa macalin baa markii aanu jaacad fresht ahayn buu maadada kemistriga noo dhigo, nin naga mid ahaayo haddaan rajaynayo inuu daawan doono su-aalaha ku badiyey. Deetana wuxuu yidhi su-aalaha badan inaga daayay reer bani Israa'iil, war badni iyo su-aalo badni baa lagu halaagayay inaga daayay buu yidhi. Marka yaryar badan oo aad u maskax badan baa jira. Marka ninka yar waxyaabaha layaabka kulahaa waxaa ka mid a isagoo yar oo laga yaabo dugsi hoose dhexe inuu ku jiro ayuu su-aalo fara badan oo fikir iyo falanqayn u baahan buu weydiinayaa, aayado qur-aan uu tafsiirkooga weydiinayaa, ducooyin. Tusaalahana kale waxaa ka mid a qul acuudu birabbi lfalaq, ilaga falaq buu saaxiibadii weydiinayaa. Ardaytana war waxwaalan baa tahay bay ku odhan jireen, waxaan aad ka sheekaynaysaa anagu ma garanno. Marka taasi markii weynaaday uu jaamacad ka baxay, baahi fara badan buu dareemo inuu wax baadho. Deetana taasi waxay ku bixisay maadaama Sacuudi ku noolaa waayaha iyo duruufaha dhaqaalena ay caawinayeen inuu baxo u baadho oo libraryada caalamiga u tago meel walba soo maro. Markaa taas baa su-aalihii faraha badnaaye ka dhex guuxayay iyo baahidii gudeeda uu dareemayey baa inuu in badan raadiyo oo uu su-aalaha xal u heli karo. Markaa si guud buuggu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub iyo horudhac hore iyo gunaaneb. Si guud bal 11 cutub iyo mawaadiicda ay ka hadlayaan ayaynu isku dayi doonaa inaynu yaro si kooban aynu u dul cararno. Cutubka koowaad waxaa la yidhaha xaqiiqda jiritaanka Ilaahay. Waxba laga yaabaa qofka Soomaaliga maanta inuu yidhaahdo Ilaahay cid baa isku haysatay inuu jiray iyo inaanu jirin, laakiinse war baa jira. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa ayuu kaga hadlayaa shaksiyadu Ibliis, Ibliis shaksiyadiisu guud marku samaynaya, iyadana waynu yaro dul istaagi doonaa. Cutubka saddexaad waxaa la yidhaahdaa saaxiibadayda kiristaanka ahayd waa sheeko gabadh ay goob ka wada shaqayn jireen aada qurux badan oo dhex martay. Cutubka afraadna waxaa la yidhahdaa Ilaahay muxuu keligii xaqu yahay oo Ilaahiyo fara badan baa dunida ka jira, muxuu isagu ka dhabtay xaqa u noqday. Cutubka shanaad isagana waxaa la yidhahdaa ashqaraarada qur-aanka iyo indhadaalisyadiisa waa qodob ama cutubka ugu weyn ee buugga ku jira oo qur-aanka kariimka iyo quruxdiisa iyo siduu indhadaalis iyo ashqaraar u yahay buu ka sheekaynayaa. Cutubka lixaad waxaa la yidhaahdaa sooyaalka xarunta Vatican-ka. Markaa Vatican-ku muxuu yahay iyo muxuu qabtaa iyo taariikhda halkaa ku duuganna waynu si kooban baynu u sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cutubka toddobaad waxaa la yidhaahdaa maalinkii aan Saalax la joogay. Saalax waa nin weyn oo odaya, isagana waynu sheegi doonaa bal maalinka iyo wixii kala faa'iideen. Cutubka siddeedaad waxaa la yidhaahdaa sheeka beraleyda xuquuqda haweenka. Markaa hadda waynu ogno waxyaabaha ugu badan ee xuquuqda haweenka laynagu soo celceliya. Markaa waxaan ma dhabbaa mise waa dhalanteed oo inagunbaa laynagu dhagrayaa, waa qodob kale isweydiinayo. Cutubka sagaalaad waxaa la yidhahdaa qur-aanka iyo psychology-ga oo isaguna si fiican uga hadlaya. Cutubka tobnaadna waxaa la yidhahdaa ifafaalayaal dabeecadeed oo iskugu jira run iyo been. Cutubka 11-aad ee ugu dambeeya waa iska cutub iska dheeraado sicir reer bani Israa'iil, Cuseyr iyo nebinimadiisa iyo taabuudka ama sanduuqa Yuhuudda ay raadiyaan, gunaaneed buu kusoo gebagabeynayaa. Bal markaa waxaan isku dayi doonaa si yaroo kooban inaan cutubyada u dul istaago. Cutubka koowaad waxaa la yidhahaa xaqiiqada jiritaanka Ilaahay. Markaa ilaa saddex qodob buu kaga hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, kadibna adilo caqliya iyo kuwo cilmiya iyo nooc walba uu keenaya. Waxaa kale uu kaga hadlayaa hayaankii uu insaanku usoo maray raadinta Ilaahay, oo si kastoo insaanku ay u leexdaan oo jidka saxdaa uga leexdaan maadaama uu nebiye lasoo diray, nebiyadaana waqti u dhexeeyey, haddana mar walba waxaa jiray dad iyagu Ilaahay fidro wanaagsan iyo diin ku abuuray oo mar walba Ilaahay iyagu raadinayay. Waxyaabaha uu kaga hadlaya waxaa ka mid a nadariyatu tadawur oo aragtidan dhalinyaro nooleyaasha uu kaga hadlayaa. Qaraxa weyn buu kaga hadlayaa. Wuxuu kaga hadlayaa sayniska iyo qolyahan ilaahdiidku sida ay u adeegsadaan ee ay jiritaanka Ilaahay ugu bushinayaan iyo inaanay ahayn aragti weyn. Cutubka isagu labaad waa inaga sheegno shaksiyadda Ibliis. Markaa su-aalaha si u yara kakanoo qolyihii buugga soo akhriyeen ay yidhaahdeen malaha su-aalaha in la isweydiiye may ahayn buu is yaro weydiinayaa.
marka su'aasha koowaad waxa kamid muxuu ilaahay bilii soo abuuray isagoo ogbay inuu caasi doono waxaa soo dhiba oo maanta adduunka aynu joognay isagoo oo sabab u ahaa maxay ahayd cillada ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuriyey su'aalaha isweydiinaya waxaa kamid a cimrigiiba haddana loo dheereeyey isagoo markii horeba dhibi noo geystay oo wax la og yahay nabado jannada inaga keenay baa haddana cimri dheer la yidho ilaa noolo maalinka qiyaama marka maxay tahay xikmadda ku jirta waa inuu qofku isweydiiyo su'aalaha kale isweydiinaya waxaa kamid a ibliis iyo insaanka maxaa ka dhexeeya ma xidhiid noocyaa inaga dhexeeya dadka qaar baa laga yaabaa inay si kale u arkaan marka xidhiid noocyaa inaga dhexeeya goormay dhawaanaysaa cadaawadda iyo nacaybka uu ibliisku insaanka u hayo su-aasha ugu dambeysa ama uu isweydiinaya waxa weyaan kartooyinka waa maxay kartooyinka uu ibliis adeegsada si uu aadamaha u lumiyo cutubka saddexaad oo kale isaguna waa sheeke aada u kulol oo gabadh kristaan dadka maraykankana u dhalatay oo weliba maraykanka madowa baa goob bay ka wada shaqayn jireen sida buugga loogu tegi doono goob dhakhtara marka arrimo fara badan bay ka doodeen oo ah arrimaha inta badan waxyaabaha shubahaadka ee islaamka marka qolyahan reer galbeedku ay bushinayaan ama ay dhaleecaynayaan waxyaabaha nagu dhaleeciyaan marka waxaa kamid a islaamka iyo guurka faraha badan leh waynu aragnay haween badan oo xataa soomaaliyeed oo maanta qaylinaya oo islaamku dumarka oo maxaa ragaba loogu baneyn waayey waxyaabahaasoo dhan baynu maqlanaa waxyaabaha ka hadlaya waxaa kamid a islaamka iyo xuquuqda dumarka oo mar walba waxaan maqlaa islaamku dumarka uu dulmiyey kan uu ku sameeyey kan uu ku sameeyey marka arrintaa maxaa ka jira gabadhaasay ka doodayaan oo sheeke aada u qurux badan oo si qurux badan laysku qancinayo ayaa buugga ku qoran waxyaabaha kamid a islaamka meelaha qolyahan shubahaadka ay soo daayaan waxaa kamid a dhaxalka oo maxaa dhaxalka ninka uu qaadanaya looga dhigay intii laba dumari ay qaadin lahaayeen dumarku miyay ka liitaan miyaanay labadooduba bashar ahayn miyaanu ilaahay wada abuurin halkay markaa marka qaab qurux badan oo lagu qanci doono uga jawaabaya waxyaabaha kale uu ka hadlaya waxaa kamid a haweenka iyo hogaanka qoyska inta badan waynu aragnaa hadda dunida dee dumarku iyo raggu way siman yihiin inagana arijaalu qawaamuuna cala nisaa waa meesha taalla markaa dooda iyo qaab qurux badan oo aynu ku wada qanci doono ayaa ku yaalla iyo kuwo kaloo fara badan cutubka afraad waa cutub aynu ubixinay ilaahay muxuu noqday ka xaqa ah marka qoraagu wuxuu leeyahay waxaynu nool lahay waqti adag oo tiknolojiyaddu ay saameyn ku yeelatay balaayiin ilaah baa jira oo nin waliba tiisaasaa qumanihiisaa qoorta loo sulay marka ilaahay subxaana wa tacaala muxuu xaq u noqday marka uu soo ururinayaa shanta diimood buu odhanayaa shantaasaa ugu caansan deetana shantaasoo tusaale soo qaadanaya mid waliba ilaahayga iyo siday u aragto deetana marka dambe su-aal buu kaaga tegayaa ayuu odhanayaa muxuu cilmiga ha lagu dhigee maxay caqligaaga ha la kaasho qaab noocaasoo kale ah anigoo anigaa kuu bandhige dee bal adigu caqligaaga kaasho ka dhabta a qaado qaab noocaasoo kale oo su-aala cutubka shanaada waa kanunaash qaraarada qur-aanka iyo indhadaalisidiisa mucjizada qur-aanku kaga hadlaya isku dayadii ay gaaladii isku dayeen bal qur-aankayna ku baraajeeyaan buu isku dayayaa qaar kamida tusaaleyaal soo qaadanaya waxyaabaha wuxuu kaga hadlayaayo kale weydiimo fara badan oo iyaguna warcelina u baahan oo ay ka mid tahay ilaahay subxaana wa tacaala nebi muxamed haddii aanu ahayn nebi carab ah sababta qur-aanka luuqadda carabiga lagu soo dejiyey maxay tahay waa su-aal weyn oo maanta maxaa ummaduhuma carabunbaa boqolaal ummadood baa jire de taa macnigu waxa weeyaan qur-aanku inuu qur-aan carbeed yahay marka su-aashaasoo kale uu ka jawaabaya qaab qurux badan su-aalaha uu ka jawaabaya waxaa kamid a qur-aanka aragtida odhanaysa qur-aanka waxaa laga soo dheegtaanba waxaa laga soo xaday kutubtii hore taa iyo wixii ka jira buu ka hadlaya qur-aanka iyo sayniskuma iska hor imanayaan iyaduna waa qodob kale oo aada u qurux badan oo buugga ku jira marka cutubada iyo cutubyo fara badan ayaa ku jira marka waxa ugu weyn ee buuggani uu yahay waxa weeyaan shubahaadka faraha badan leh ee maanta maqal iyo muuqaal bay nagu soo gelaya ee laga yaabo kuwa soomaaliya oo dalkeenna inala joogaa inay fidinayaan in laga hortago buuggani yuu yaa ka faa'iideysanaya tiraba saddex qolo baan odhanayaa qolada koowaad ee ka faa'iideysanaysa waxa weeyaan culimada waa kuwii markii horena igu xidhay haddana waan ku celinayaa marka iyaguba say sheegeen waraaqdii wasaaradda diinta iyo awqaafta ka soo baxday buuggani wuxuu difaac u yahay diinta islaamka marka maadaama iyagu mimberkii taagan yihiin oo ay ummaddii dhakhtara u yihiin oo xanuunadii bulshada ku dhacay iyagu kuwii bogsiinaya ee dabiibaya ay yihiin iyagu dan u yahay qof kasta oo diinta islaamka iyo fidinteeda ku mashquulsan waxaan kula talinayaa buugga inuu akhristo si su-aalo fara badan oo mar dhow ka hor iman doona uga jawaabi karo cidda labaad ee buuggana u faa'iideynaya waxa weeyaan dhalinyarada dhalinyaradu maanta waqti adag bay nool yihiin tiknolojiyadda iyo noloshan casrigabaa saameyn fara badan ku yeeshay aqoon diineed oo buuranna ma laha saa daraaddeed baa doodo fara badan oo aimiga club house-yadii ugu badan yihiin baa dhacaya su-aalo fara badan oo buuggan ku yaallo dhowr boqol ka badan ayaa laga yaabaa in lasoo tuuro marka qofku si uu diintiisii ugu wanaagsanaado u difaacan karo oo aan ayar si fudud lagu jabsan karin waa inaad hesho hub aad ku dagaal gasho marka iyagana hub buu u yahay oo way ka faa'iideysan karaan
si guud waxa uga faa'iideysanaya macallimiinta diinta islaamka ama culumta shareecada islaamka dhisa ardayda u dhigaya arday fara badan oo hadda wax badan bay isbedelosayn hore u sheegnay baraarug baa jira dhallinyarta waxaanay soo maqlayaan waxaanay soo maqlayaan kadibna waxaa laga yaabaa su-aalo adag oo aanad sinaba uga bixi karin inay ku hoos dhigaan adigoo macalina deetana ay wash kaa tiraahdo la yidhaha al kani macalinba maahe marka si aad taa uga badbaado waxaad u baahan tahay buuggan inaad akhrisato si guud waxaan isleeyahay waa buug ay bulshadeenna u baahan tahay wax badan oo inaga qarsoonaana bedka keenaya